daawadayaal waa barnaamijkeenii wararka tooska ah iyo wararka degdega ah ee Horfadhi Media. Wararkan waxaanu ku eegnaa mar kale aan ku dhex geynaya wararkii ugu dambeeyay iyo xogaha ugu dambeeya ka soo baxaya dagaalka culus ee dalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Wararku haatan waxay sheegayaan in ciidamada dalkaasi labada dal ay isku haleeleen furimaha dagaalka, gaar ahaan saddex garjaho oo qayb ay tahay qaybta bariga dalka iyo qaybta koonfureed oo ciidamo kale ay weerar ka soo qaadeen. Wararku waxay sheegayaan in dagaal dacwareen u eeg ay ciidamada dalka Russia ay kasoo kiciyeen dhinaca dalka Belarus. Madaxweynaha dalka Belarus Alexander Lukashenko ayaa sidoo kale gudoomiyey shir heer sare oo loo maleynayo inuu uga tashanayay in ciidamadiisu ay si rasmi ah u taageeraan kuwa Ruushka, inkastoo aan caddayn loo haynin taasi. Magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ayaa gubanaya, gaar ahaan goobo istaraatiiji ah oo duqeyn aad u xoogan ay la dhacayaan diyaaradaha dagaalka ee dalka Russia. Dowladda dalka Ukraine ayaa ku dhawaaqday inay soo riday diyaaradii ugu badnaa, iyagoo sheegay inay 5 diyaaradood oo nooca qumaatiga u kacay kuwa kale istaraatiijiga duqeeya ee dalkaasi ay soo qaadisay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ukraine ayaa waxa uu sheegay in howlgalku uusan noqon doonin mid guuleysta. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhig ee dalka Ukraine ayaa ku dhawaaqay in dagaalku uu noqon doono kii ugu ballaadhnaa, islamarkaana wuxuu ku tilmaamay ciidankiisa ka dagaalamay furin dagaal oo ku taala dhinaca bariga dalka inay ku dagaalameen niyad guneeg. Wuxuu ku tilmaamay ciidanka geesiyaal kadib markii uu sheegay inay joojiyeen hirka ciidamadii dalkaasi ay soo qulqulayay, isagoo sheegay inay araxda ka jabiyeen bar loo sameeyey warbaahinta oo wariyayaasha caalamka laga fiid garaynayo. Markaan wararka si toosa loogu soo dhigayo daqiiqad, ayuu sheegay in dagaalku uusan ahayn mid markaasi ku ekaa doona, wuxuu ugu yeeray in ay waddankooda inta la dhibaatayo laga noqdo. Si kastaba ha noqdee, madaxda dalalka reer Yurub ayaa iyaguna shir degdeg ah leh, dalalka G7 ayaa iyaguna shir degdeg ah isugu yeeray. Ra-iisul wasaaraha dalka Japan Shinzo Abe ayaa aqbalay dalabka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo isagu ku baaqay in shir ay isugu yimaadaan wadamada warshadaha ku horumaray G7. Wadamada reer Yurub ayaa suuqooda iyo suuqyada kale caalamka u daatay. Suuqa FTSE 100 oo yaqaan ayaa 3% ku dhawaad dhacay, halka suuqa Faransiiska CAC CAC 40 loo yaqaan 4% dhacay, ka Jarmalka loo yaqaan DAX ayaa 4% isaguna hoos u dhacay. Suuqyada dalalka Asia ayaa iyaguna gariiray, iyagoo lagu tilmaamay inay suuqyadaas ay sii darsanayaan saacadaha soo socda. Suuqa Hong Kong ayaa ka mid ah suuqyada burburay, iyo suuqa Hang Seng Index ka nooc loo yaqaan 3%. Suuqa Korea ee Kospi ayaa ka mid ah suuqyada iyaguna daatay, halka suuqa Japan ee Nikkei uu isaguna lumiyay 3%. Suuqa weyn ee Shanghai ee China ayaa 2% ku dhawaad isaguna dilaamay, halka suuqyada Mareykanka stockooda ay ku bilowdeen markaasi dildilaan oo markaasi iyagoo markaasi daalaa dhacleenaya, waxaana laga baqayaa ilaa 3% ka badan inay iyaguna hoos u dhacaan. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa hadal aysan u bogin reer galbeedku u sheegay madaxweynaha dalka Russia kana codsaday inuu sida ugu dhaqsaha badan howlgalka usoo dejiyo oo usoo dhameeyo, taasoo lagu tilmaamay mid markaasi ilduufsan halka ay reer galbeedkooda mareen, laakiin uu cambaareeyay si guud marka laga hadlayo. Si kastaba ha noqotee, dalalka reer galbeedka ayaa waxay sheegeen inay ku dhufa doonaan dhibaaxooyin dhinaca dhaqaalaha. Labada hogaamiye ee dalalkaasi reer Yurub gudoomiyaha waa Van der Leyen iyo madaxweynaha isaguna Charles Michel ayaa waxay sheegeen in ay dowladda dalkaasi dhulka la simi doonaan dhaqaale ahaan, isla markaana ay ka xidho doonaan dhaqaalaha oo dhan. Dalalka adduunka oo dhan ayaa ka yaaban meesha uu ku dhameyn doono howlgalka. Dalal kale ayaa waxay ka muujinayaan walaac aad u xoogan in dunidu ay ka bixi doonto farax. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Belarus madaxweyne Alexander Lukashenko ayaa haddeerta u shajarada uu qabtay, wuxuu sheegay in ciidankiisan qayb ka ahayn dhaqdhaqaaqa military ee ka soconaya dalka Ukraine. Ukraine waxaa la sheegay in magaalooyin Tripoli ah ay gubanayaan, islamarkaana kaabayaashii dhinaca military ee dalka badankoodi burbur aad u xoogan lagu sameeyey. Dalabkii ugu weynaa ayaa dowladda dalka Ukraine iyaduna waxay hor dhigtay dowladda dalkaasi Turkiga. Waxay ka codsatay in Bosphorus marinka loo yaqaano iyo Dardanelles labada marin ay ka xidhaan labada Suuriya muhiimka ah ciidamada iyo maraakiibta dagaalka ee dalka Russia. Waxaanu ugu yeerinaa dowladda dalkaasi inay xidho hawada iyo weliba marinada caalamiga ah ee Bosphorus, gaar ahaan halkaasi ay ka soo dhisayaan diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale maraakiib dagaal oo dhinaca dalka Turkiga. Fadlan waa inaad ka xidhaan, ayuu yiri safiirka u fadhiya dalkaasi Russia magaalada caasimada u ah ee dalka Turkiga ee ka ilaahdo Ankara. Faisal Ipandar ayaa waxa uu ku baaqay in dowladdaas intaas ugu hiiliso. Hase yeeshee, waxaa jira markaasi dooq adag oo dalkaasi Turkiga la duldhigay. Sanadka 1936 heshiiskii la galay ayaa qeexayay in labada marin ee dhinaca badda madow istaraatiijiga ee diyaaradaha qaarkoodna ay maraan ay dalka Turkigu xaq u leeyihiin dalkay doonaana ay ka jooji karaan inuu isticmaalo. Labada dalba cilaaqaad aad u wanaagsan ayay la leedahay Ankara. Hase yeeshee, arrintan waxay u egtahay laba daran mid dooro, islamarkaana waxay u egtahay mid sii darsan doonta.
sixty noqotaba dawladda dalka Russia ayaa iyadu waxay naawulaysaa inay sii dedejiso goobaha strategic ee duqeyna soo iyadoo dadka qarkooda ay ka fikirayaan qaabka ay dawladda dalka Turkigu ay uga baxsan karto arintaasi ama positionkaas adag ee la galiyay. Dhanka kale la hadarto waxaan ka ognahay marxaladda dalkaas waxa weeye in ay horta dawladda dalka Russia isticmaalayso laba nooc oo duqeyna, duqeynta badda iyo duqeynta cirka. Duqeynta cirka waxay si baahsan ay ugu isticmaalaysaa dhinaca badda, waxayna soo gamisaa gantaalo aad u waaweyn oo sawaariikh cruise missiles ah. Sidoo kale dhinaca cirka goobaha ay la dhacayso gantaalo waxaa ka mid ah goobaha loo yaqaano kuwa istraatiijiga. Wakaaladda wararka ee RIA Novosti ayaa waxay sheegaysaa in ciidamada dalkaasi aysan haba yaraatee aysan burburinaynin goobaha shacabku ku yaallo. RIA Novosti waxay sheegtay in militarigu ay yaqaanaan goor si horeysan ay ilaalaysteen goobaha sida weyn ay u burburinayaan, taasoo ay ka mid tahay kaabayaasha waaweyn ee dhinaca militariga iyo sidoo kale goobo ay ka mid tahay kuwa ugu istraatiijisan. Sidoo kale dowladda dalka Russia ayaa xidhay agagaarka badda yar ee loo yaqaano Osif iyo marinkan istraatiijiga ah, kaasoo ay sheegtay inay ilaa iyo wardame kasoo saari doonto. Wargeyska arrimaha dabagala diyaaradaha ee Radar 24 ayaa waxa uu soo saaray sawir muujinaya in hawada labada dal ee Ukraine iyo Russia ay haawanayaan, kuwaasoo diyaaradaha aysan hal diyaarad dul maraynin. Wargeysku ama websiteku wuxuu kaliya sawiri karaa diyaaradaha rayidka ah, maadaama diyaaradaha militariga ee radarka ka baxsadaan, sida daraaddeedna waxaa kaliya laga wadaa loo qaadanaya haweeyi in diyaaradihii rayidka ah oo dhan ee halkaasi kormeer jiray ay ka weecdeen una baydheen dhinacyada. Dalalka reer Yurub waaxdooda dhinaca maamulka hawada ayaa dhawaan joojisay arrimahaasi. Dhanka kale madaxweynaha dalkaasi ayaa hadal markaasi caadifad ay buuxisay oo madaxweynaha Ukraine ayaa soo jeediyey. Wuxuu ku tilmaamay dagaalku inuu noqon doono burbur aad u xoogan iyo waxaan loo baahnayn. Wuxuu sheegay in ay dadkiisu laakiin ay noqon doonaan kuwa guuleysta marka ugu dambeysa. Wuxuu intaas ku daray in dalkiisu uu isdhiibi doonin ayaa rasaasta u dambeysa. Baabuur ayaa la arkay kolonyaha oo dadka qaarkood ay u eegyihiin inay doonayaan inay baxsadaan oo ka tegaya magaalada caasimadda ee Kiev, iyadoo gorsi warisi dadku isku wacyigeliyeen inaysan waddankooda ka dhoofin islamarkaana ka bixin haddana waddooyinka waaweyn. Ayaa la arkay iyadoo baabuur kolonyeesteen dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay in dadkaasi ay noqon karaan dad yooga kale ee dunida ka socda ee halkaasi ku jira. Si kastaba ha noqotee, garoomada diyaaradaha ee dalka ayaa intooda badan la naafeeyey sida ay wararku sheegayaan. Waxay dowladda dalkaasi ka fikiraysaa in ay samayso wax loogu yeeray sagitaankii ugu dambeeyey. Ciidamada qaarkood ayaa kusoo socda magaalada caasimadda sida ay wararku sheegayaan. Dowladda dalka Ukraine laba garab doono meesha ay ku dameed doonto ayaa la yidhi maalmaha soo socda ama saacadaha soo socda. Hase yeeshee, dadka qaarkood waxay sheegayaan in ciidamada dalka Ukraine ay doonayaan inay ku dhex dagaalamaan dalka gudihiisa dagaal muqaawana ay ku galaan haddii ciidamada dalkaasi ay go'aansadaan inay gudaha usoo galaan magaalooyinka waaweyn ee dadku ku badan yahay. Khasaare weyn baa laga baqayaa. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu eegyay mid isaga taladu ay ku adkaatay, islamarkaana waxa ay dadka qaarkood ay isweydiinayaan tallaabada uu Mareykanku qaadanayo iyadoo lagu tumanayo axdiyada dunida ee caalamiga. Si kastaba ha noqotee, rajo badan lagaba qabo xataa boqolkiiba hala in ay dagaal ka hortegi doonaan dalalkaasi oo ay dagaal la geli doonaan haddii kale dagaalku wuxuu isku bedeli doonaa dagaal dhinaca nuklearka. Madaxa guud ee arrimaha dibadda ee midowga Yurub ayaa sheegay in ay maalmihii ugu madoobaa ee qaaradda Yurub soo food saaratan iyo dagaalkii labaad ee dunida ay maanta haysato. Wuxuu ku sheegay in masiibadan ay dhexda ka taageen Joseph Borrell ay tahay wuxuu ku sifeeyey wax uu Putin keligii u cunaamatay. Wuxuu sheegay in 72-ka dal ee bloogga ku jira ay sameyn doonaan wuxuu ugu yeedhay dhibaatadii ugu weyneed ee jeebka dalkaasi gaadha ee dhaqaale, taasoo uu sheegay inay in badan ay ka sheekeen doonaan dhaqaale xumada ku dhacdana ay noqon doonto mid ay dhagay faray ay tahay. Si kastaba ha noqotee, dalalka qaarkood ayaa weli waxay ka cagajiidayaan inay ku xidhmaan dalalka reer galbeedka. Dalalka carabta, kuwa kale eeshiya iyo kuwa kale dunida ayaa ilaa hadeerta dalka keliya ka hadlay arrinta ay tahay amiirka dalka Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Thani oo khadka telefoonka kula xidhiidhay dhigiisa dalkaasi Ukraine. Wuxuu u sheegay in dalkiisi uu ka xun yahay waxyaalaha halkaasi ka dhacaya. Wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan in ciidamada dhulka ee labada dal ugu dambeyntii ay ismuuteen, islamarkaana ay u muuqato dagaalku mid hadeerta kafool ay isku qaabileen labada ciidan. Dad badan ayaa qaba in ay labada ciidan ay kala nafi doonaan, waxaana dad badan oo reer Ukraine ay markaasi ka qaba rajo aad u badan in ciidankoodu ay ugu yaraan ay hilbadiriri doonaan haddii ay isarkaan adey maadaama ismuuteen kuwa Ruushka. Hase yeeshee, ciidanka dalka Ruushka ayaa waxaa taageeraya tangiyo, qalab aad u badan, gantaalaha markaasi istira, iyo sidoo kale hub iyagu iswada oo fujiida dagaalka kula dagaalamaya. Dagaalka ayaa la sheegay in cir iyo dhul iyo badda uu dalkaasi kaga socdo, islamarkaana qiiqiil gelinayo daqiiq kasta xaaladda. Haddaba dabashan aqbaal waxa isweydiinay.
oo dadku isweydiin karaan maxaa ka dhala kara dagaalkan. Horta markii hore dagaalku waxyaalo ugu weyn la hubo inuu ka dhalanayo waxa weeye burbur dhaqaale oo dunida soo gaaray. Shidaalka cirku isku sareeray, suuqyada dhan aad iyo aad bay u dhaceen, isla markaana wax ka iibsiga becsharada oo dhan wuu burburi doonaa, isla markaana muddooyin buu sii socon doonaa. Xataa Ruushka keliya maaha, laakiinse dalalka kale oo dhan arrintaasi uu sii socon doonaa. Waxaa kaloo isweydiin mudan ma laga yaaba dagaalku inuu weji kale yeesho? Dagaalku mar walba mar hadduu dagaal yahay meesha uu ku dhammaanayo si dhaba looma hilaadi karo mar hadduu soconayo. Markuu dhabaadana waxaa keliya laga hadli karaa wuxuu khasaare geystay. Laakiinse dagaalkani haddii uusan xitaa maanta noqonin oo maarata uusan noqonin maanta mid dagaalkii adduunka hadduusan noqonin, wuxuu goosha u xaarayaa dagaalkii adduunka ama dagaalkii saddexaad adduunka. Waa gogolxaarkiisii baa la odhan karaa, waayo taas waxaan u leenahay waxay ka muuqataa inta badan sansaanta xun ee maarata adduunka iyo kala fogaanshaha iyo sida loogu tuntay shuruucda caalamiga. Sidoo kale waxay kaloo muuqan doontaa in dalba dalka uu haatan ka xoog weynyahay uu ku tunto oo cagta mariyo, waxayna meesha ka saari kartaa sida ay dad badan qabaan waxa loo yaqaano nidaamkii dawliga ahaa ee dunida ama international normsk. Sidoo kale confessionska ama xadiyadii ay kan Geneva convention ka mid yahay, kan kale sharcigan caalamiga international law la yiraahdo, ayuu isaguna burburiyey oo si rasmi ugu burburiyey kana tallaabsaday. Waxaa kaloo ay muujinaysaa in sida loo kala xoog weyn yahay adduunka dareen noqon doonaan. Sidoo kale waxay arrintan muujisay oo ay meesha ka saartay awooddii reer galbeedka ee adduunka ay doonayeen inay iyagu maamulaan oo iyadana meesha ka baxday, oo haddeerta u muuqata in ay soo baxeen tun weyn kale oo midowga Soofiyeed ee burburay oo Ruushkii isku soo kasoo dhex baxay uu noqon doono. Marka halis aad u weyn baa adduunka kolley soo food saartay, laakiin daqdaqad iyo weliba mararka mar walba horfadhi media kala socon doontaa dabashana qiimaha leh iyo barnaamijkeena tigsiga fog mar walba dabashana qiimaha leh iyo warbaahinta horfadhi dabcan media group. Sidoo kale baahda horfadhi media waxaa ka codsanaa inay sidoo kale barnaamijka horfadhi TV ay si weyn ay ula socdaan oo runtii ay sheergareeyaan soona raacaan horfadhi TV dabashana qiimaha leh iyo horfadhi media group. Sidoo kale barteena www.horfadhimedia.com ayaad iyadana kala socon doontaan. Sidoo kale bareyna kale Facebooka, Twitterka iyo weliba goobaha kale. Barta Twitterka mararka qaarkood waxaan ku qabanaa barnaamijyo discussions kaasoo muhiim ah. Amaan Allah.